salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatu soo dhawaad daawadayaal meelkas ad ku sugan tihiin uina soo dhawaadah barnaamijkeennii kulanka gorfaynta si kooban waxaan jecelahay inaynu isu dul taagno dowladda israaeil duqayntii ay u geysatay magaalada kasa dagaalkaasi wuxuu bilowday sabtidii toddobaadkan waxaanu ku bilowday si la yaab leh kadib markii ay xamas si dad badani ka dharegsan yihiin ey weer lama filaana oo yaad badan dheliya ay ku qaadeen israa-il dad badanna ay ku dileen khasaare aad i aad u weyn ayaa labada dhinacba kala gaaday intuu dagaalkaas bilowday ase yeeshe israaiil ayaa waxay bilowday duqayn aad iyi aad u daran waxay isticmaashay gantaale halis ah walaba gantaalaha nooca nooca dhulka gala ee dhulka burburiye dhulka gudihiisa gala nin khabiira oo u shaqeeya eh, chatan house dalka ingiriiska oo magaciisa looyaqaano yosif markbirg ayaa wuxuu sheegay in gantaalahaas uu yahay gantaale aan inta badan la isticmaalin waxaana gantaalahani marka dhulka marka ay diyaaraduhu ridaan oo ilaa lix mitir dhulka gelin marka wa laba nooc no lix mitir markuu dulka galo ayuu dhulka ku qarxaya marka waxa logu talagalay ko gudadka dhulka hoostiisa laga qoto ee hubka la dhigo ee weliba sabada ka samaysan adag inuu galo o uu burburiyo sidoo kale waxa logu talagalay meelaha fasmarkawa meelaha hubka lagu kaydiya e dulka hoosiisa inuu burburiyo meelaha lagu gabado adugu dhulka hoosiisa faraysimada laga samaysto ama dhufays ha noqdo ama kayd ha noqdo inuu burburiyo waxaa kale u saamayn aad iya aad culus leeyahay barudda aad u halis badanna uu ka samaysan yahay oo barudaasi waxay dadka saamayn culusbay ku yeelataa mra immka saa sawirka igadambe ad aragtaan waa qaaca iyo ololka iyo uuradaa wada socda waxaweyaa wagantaalaha gantaalahaas markuu sarta dheer ku dhaco sidaa sawirkaka muuqataan sarta dheer markuu ku dhaco lix mitir buu hoos u dhaafaya mr markuu gooyo sartubu wey degsaaa maadaamu israaiil aanay garanayn meesha saxda ah ee xamaas fariisinka u ah amay hubka dhigtaan ama taliska u ah ama de gabaadkaba u aha dhulka hoostiisa waa in magaalada meel walba ay ku ridaan mara waa random waa ku qiyaas oo ku rido n dabcan hubkan sida khubaradu sheegaan ciidamada israiil ciidamada cerka isra-iil hubkan iyaguna qayb bay samaystaan qaybna maraykan baaleh markii ugu horreysay ee nooca cusub ee hubkan oo loo yaqaano en gb y absanadki ia oktobar ayaa marki ugu horresa la tijaabiye waa nooc cusub israiil iyo maraka weli heshiis soo socdo hubkaas hubkaas isagu sodon mitirbu dhulka gelaya markuu dhulka ku dhaco dhulku wuxu samaynaya sidii gariiro kale u dhaqdhaaqaya dhula waayo dhulka markuu galo ayuu qarxaya ase shkanimka isticmaalaysa e labada nooca oo waxaweyaan ka lixdan mitir gelaya qarxaya midna laba qarxiu leeyahay markuu qarax oad dhulka ku dhauarsiu gantaalawyn dhulka u galo markuu gantaalayn dhulka galo udubrada dagaalka aad iaad u taqaanaa waxaweyan way ka dayriyaan hubkan in lagu isticmaalo meel ay dad ku nool yihiin galihiimaraykanisticmaala e canwaaamienam dagaalki fietnam ku socday ee aad i aad kau halista badnaa sidaasi lamid a fitnaan waxi ka gaada marakanwala ogaa sidaasi lamid a israal ciidamada isral hadi asegau dase hada galaan jabn ba soo gaadiya ciidamadooda waayo xamas magaaladooda waxa weeyan waxay u kala yaqaana si yaable maraa gudad badan ba ku leeyhin fariisimo badan bay leeyihiin luug kasta guri kasta meel kasta meeshoodu wa yaqaanaan loguma geli karo waxaweyan halis weya sadaraadeed maxay kag argoosanaan waa inay mesha gibigeedaba dumiyaan waa hub aad iya aad looga dayrinayo oo runtii aad iyo aad naxariistu uga maran tahay oo logu talagalayo meel la baabiinayo meel la duminayo oo la baabiinayo oo aan naxariis loogu talagelin ayaa logu talagala marka israel maadama ay kala kulantay runtii dhabaxa aad iya aad culus xamas oo si la yaableh dagaalkii yaabkala ay ku qaaday ee taariikhda galay iyaguna waa inay argos ay ka dhigaan wixii ay hubkaa isticmaalaan marka meel kasta oo hubkaasu yaalaba inay burburiyaan ama meel kasto fadisin uu ah marka meel shacab joogaan iyo meelkin lakala egi maayo maraykanna waa ki shaaciyey isago in wax kasala galabtaagayn marka waxaweyaan dadkaa falastiin masaakiinta ah ilaaha ba u maan aean waxa ku socda wax sahlan maaha iyaguna wax yar may geysan oxamas iyguna wa yar may geysan inta awooddooda ean way wadaan marka dagaalkaas waa dagaal aadiyad culus saamayntiisa leh marka qodobkaas si kooban waxanugu eeginay kubkaas ay isticmaashay doladda israaeil ku duqaysan magaalada kasa ee farhiisinka u ah ururka hubaysan ee xamaas ee u dagaalama in falastiin ay noqoto dalxora waa abdhukuur maxamed muuse tan yo kulankay denne dambe waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmat ullaahi wbarakatu